jiro wareegii saddexaad ee tartanka ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka ayaa urur siyaasadeedka wadani maalintiisii saddexaad ku soo bandhigay cududdiisa taageero ee uu ku leeyahay magaalooyinka Caynaba iyo Oog, waxaana ugu horreyn magaalo madaxda gobolka Salaar ee Caynaba ay taageerayaasha urur siyaasadeedka wadani ku qabteen barnaamij ballaaran oo u qoos gooyay ururada kale ee kula loolamaya tartankaasi. Waxaana ay socod dheer oo ay ku soo mareen jidadka magaalada isugu soo biyashubteen ugu dambeyntii fagaaraha khayriyadda halkaasi oo ay khudbado uga soo jeediyeen mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka wadan iyo weliba qaar ka mid a murashaxiinta. Waxaana sidoo kale kamaradda telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ay qabanaysay gaadiid lagu qurxiyey calanka iyo astaamaha ururka wadani, iyagoona ay ka mid ahaayeen xildhibaanada halkaasi ka hadlay Marwahinde Jaamac Xisigaani. Mama qaara waxaan ku dhiirigelinayaa bulshada meesha isugu timid ee urur siyaasadeedka wadani taageerta ka kala socota xubnaha kartida iyo aqoonta uu urur siyaasadeedka wadani ku soo xulay ee guraha deegaanka uu soo xulay ka socda ee wadani. Waxaan ka codsanaynaa in la isdhegeysto halkaasoo siyaasadeenna wadani ururka wanaag baa ka muuqda. Ilaahay waxaan rabtay inaan wanaag ka muuqdo.
إيوه هلوين كايقيبا إنا نخصوتو كرهيقوني حسبك الله يا رايس
وصوتك الرغمي حسبك اللي يعاون وطني أصلاح أنه حق ليا يحبوا طيبة بقى عن ذكرة تحينها هي إنسانة من نغشة رحي أصلاح أنه حطين هندو إنا نكن نغرين وعلي ما أنت نقاها هين فرصة ما يلصع تفرقه فرصة ما يلحين إنا نقالن دونين إنا نشعب كسومال نقالن دونين قابيه أضينتا إلا كرديي وقابيه أضينتا إلا تشري معقول من نقود أنتو وحن معقولة وحن كو عقلينا وحن لنا كنوشك دور الشيكة وحن يكس ليان دور الشيكة دراها البرلمانك قابها أضينتا وإلا قس ليان سيئا ودع على دور الشيكة حرة وحلالة وعدعد لكل على وحن كو علينا مرلغات بالعلاء سومالي لان كنوشك قرنكا إما يتلاوة دقدقة تقالان تاسوعة إلا قس ليان دور الشيكة قراها الديغانكا دور الشيكة قراها البرلمانك تاسوعة قابيه ها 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 ee u sheego ee muraasada ay ka qaataan ayaanu maleenayaa inay codka ku siinayaan qolob la xagalaya hadaan la xilmaanada ka sharaxan degmada caynaba taasoo ah waqtigii codaynta waxba kama hadhin maanta marka laga reebo 11 maalmood baa ka hadhay waxaa jirta wax la yiraahdo goob joogayaal kontan baa la qoray goob joogay waxay ahayd in lagu saleeyay in ururada oo dhan loo qaybiyo si cadaalad ah urur qurabaa qaatay ururkii dawliga ahbaa qaatay kontankii qof ee goob jooga ahaa taasina wax la qaadan kara maaha marka waxaan ku codsanaynaa komisha ka qaranka dhabaal kasoo kulmada إلا غير مرحوين هنا وحكي قبطان عرمان الله عصر يا رب إذا قابل كري فتح لحس بقران كوة وكتا الله كذبو ولا ليا رب ما حسبت هنا دي عباني ذكوهم بليين يا سيدة قروح لبضن إن يتسمد أي تاقاري دوحن عدود دين تاقاري نوان أو قمو جسين أورو كوضني ما تعني ملح لو تاقاري هاي مالك يسي فتح waxaatii maanta innaga quli baxaabix mayno umaynaan milixud innaga quraynna ma hayso waxay wada haysaa taageerayaasha ururka wadani oo dhan meel kastoo cidfiyada dhammaan gobollada iyo degmooyinka somalilan yurub haddaa tidhaahdo ilaa maraykanka iyo wadamada carabta cida la ciddii taageersa ururka wadani maanta milixda iyo tifiga wax wasfadhi oo ina madeenii ah oo intii dagaankeenna aynu ka soo xulanay hadday xor tahay hadday cod tahay aynu soo xulanay ah markaa waxaa haysataan laba jaanis hadda dhegaysta halkaa u fiirsada laba jaanis baad haysataan labadaa jaanis waxa weeye mid musharaxaagii baad dooranaysaa musharaxaagii aad soo dooratay ee wax kuu qabanayay ee baahidaada dabooli lahaa